gabadhu ninka qurux ku xulan karta walaal waxayn daarkaan biilka gooyaan minaan ugu horeyn aragtidiisa aanan ka helin oo qurux badnayn oo daawan karayn ninaan oo karayn maasha Allah carur qurux badan baa ku dhalanaysa deenugu ilaamaha quruxdan aad uga dambeeya baasha quruxda la ilaahdo quruxda siyaabo kala duwan bay dadku u arki karaan qof walba wixii qanciya ayaa horta u qurux badan marka aniga marka wixii qanciya ee aan arki karayo ee aanan bari oranayn wallahi ninka halka maraya qurux badana ee aan arkay ninkaygu kale inuu qurux badan yahay ayaa horta qurux yahay marka quruxda waan ka dambeeyaa hatta jacaylka mararka qaar kaba horeysa jacaylka quruxda quruxda horeynaysa hadaanan marka hore aanan arkin aanan ku qanacsan waxaan ku jeclaaday ila jacaylku u dambeeya barashada badeed uu yimaadaa marka hore waynaan arkay ka helaaday waynaan waxaa labisan hagaagsan oo eeg qaab iyo toof iyo toorad leh waynaan xulan karaa walaal warday maamaha kala soomaalida tiraahdaa wixii indhaha deeqaa qalbigana deeqaa marka wax kastoo qurux badan qabiilada naga imaado waynu jecelnahay marka qof bilaadan oo nolol la wadaagayana waa lambar waan quruxda quruxda kama maaranto oo qof indhahaaga soo jiidanayo qurux ahaan waxaan oran karaa quruxda muhiima wax kasta lambar waan quruxda u muhiima marka aan waxaan oranaa ka dambeeya baasha quruxda leedahay quruxda quruxdeedu waa horta ragga quruxdoodu way badan tahay oo jir ahaan qaab ahaan hadal ahaan bay leedahay ma ogtahay marka waxaan ololaa mid is wada raacday anigu nacimaay intay leeg bay xulashada ka qayb qaadataa quruxda se ma ku qurux ma ku xulan lahayd lamaanhaaga qurux adigu aad iyo aad baad warta u mahadsan tahay habi iyo saamiyaba aad baa uga soo horjeedaa inkastaanay saay fareen u sinayn aanay dadku u sinayn anigu waan ka idea duwanahay anigu qof markaan xulanayo runaantii qurux kuma xisho laakiin waxaan ku xushaa dadnimadiisa kartidiisa ninna hadiiba la yiraahdo wax qurux la yiraahdo ninka laguma xusho ninkani raganimo ma leeyahay yacni dadnimo ma leeyahay intaasoo keliyaatan aanu ku xulan karaa sababtoo ah quruxda waa gacan ka samays baa odhan karayaa kadib quruxda waa imaan karaysaa laakiin ninka raganimadiisu ma ku xulan karaa anugu dumar haa laakiin nin quruxdiisu waa raganimo.